بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كورنتي وعن ونكسن داوضي الحلقان ويوتيوب كينا قالك وراركا وحاد كسو لباتان وراركي يقدم بيهي سوماليا قوضة بدا آدوان دونتان وحا كمن نغن دونا مدحوين سعيد عبد الله الدني وحا وشاعة كقاضي أرن اي كدون ايان قولها ميدوغا مشرحين تم مدحوينها سوماليا كواس ويوغ مالميه اللا صورده فيسو بحين ايه دلبي آدوحوغن وكاد دن دورا شدح لبانة دقلاء شعب كي بارلمان كا فيدرال كا صماليا مدحوينها مامل كا كونفر قلبيت وردن كيسا عديي ان دورا شدد بن اي سنكسو عنقودها ودن كا صماليا اسلا مركانينا اي سعطم مد مركاسي دد بن وحانيك دونا حوقيه يقدم بيجي دورشوين كحل لبانة دقلاء شعب كي بارلمان كا فيدرال كا صماليا يا وحيا بيه مركا اي كيراهن سياسيين تا صمالي داه قطب دا صوفا فاسنايا داون دونتاني هدي اي تاي مركي كوكوه الرئيسي اتصوب وغطو يوتيوب كينا قلقا ورارك وحان كاد البنين اين يوتيوب كاد سبسكرايب نو سارتو موقال كان اللايك اد نو سارتو اسحاب تادنا دو شير غريسو سي ساحبو ونكسن وادي وكل ميدانو يالنو وياكاك دي اينا كبلونا مدحونا مامل كبنتلان سعيد عبد الله الديني وخطبت كجيدي مناصبة دلقو ماموس يسد حسن قوردي كسو وريغتي دورا شدي اللفتا قرين اولاقو قبتي مقالدة بيدوا ايا وحاو كالي xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka Saciid Cabdullaah Dini ayaa markii hore khudbadiisa ku weeraray xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale uu ku eedeeyay inay doonayaan in markale dib loogu laabto carta arintaas oo ku tilmaamay in ay tahay mid qatar ah sidoo hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu ka digay abaabul ay haatan wadaan mucaaradka ku aadan dhismaha golaha sare ee dalka isagoo sidoo kale sheegay in ay markaa ka leeyihiin dana gaar ahi waa sida hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Dini sidoo kale waxa isagu markaa uu ka digay abaabulka haatan ay wadaan mucaaradka ee ku aadan dhismaha golaha sare ee dalka kuwa marmar dhahaya nidaamkan ha la iska daayo ee golayaal ha la sameeyo waa dad raba in ay tendadii carta dalkan ku celiyaan waana khatar fikirkaas anigu waan ka digayaa ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Dini dhinaca kale waxa uu ka hadlay nidaamka federaalka ee sanadihii dambe markaa hana qaadayay isagoo sidoo kale shaaciyay in loo baahan yahay in la xoojiyo isla markaa in ciidamada darawiishta iyo kuwa booliiska la hoos geeyo militariga oo loogu talagalay ilaalinta xadka safarkii hore ee aan ku imid koonfur galbeed waxa ay ahaayeen heer federaal si loo daajiyo nidaamka federaalka booliiska iyo darawiishta waxaan rabaa in ay markaa hoos tagaan dowlad goboleedka halka militarigana loogu talagalay ilaalinta xuduudaha oo uu hoos geynayo dowladda dhexe ayuu markale hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha maamulka Puntland weerarkan culus ee Saciid Cabdullaah Dini sida tooska ugu qaaday saaxiibadiisii hore ee mucaaradka oo ay markaa muddo hal aa ku wada jireen marka loo eego siyaasadda iyo doodii markaa soo dhex martay doorashada ayaa waxa ku soo aadaya xilli haatan xaalad adag ay wajahayaan xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya si kastaba ahaatee xubnaha mucaaradka ayaa horey waxay ugu goodiyeen inay qaadiceen doorashada hadda ka socota gudaha waddanka Soomaaliya haddii aanan la joojin boobka lagu hayo kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya in ay markaa sameyn doonaan wax walba oo suuragal ah walow ilaa iyo haatan aysan jirin cid markaa dhegjalaq u siisay dalabyadooda la xiriira doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dan ka timid madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Dini ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleed dalka qaarkood uusan u dhexeynin wax xiriir wanaagsan ah oo markaa ku aadan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Saciid Cabdullaah Dini ayaana waxa uu yahay musharax gaar ah oo markaa gadaal uu ka riixayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe si markaa afarta sano ee soo socota uu hoggaamiyo dowladda federaalka Soomaaliya weerarka ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe uu markaa si gaar ah ugu xareyn doono xildhibaanada ka imaan doona deegaanada maamulka Jubaland kuwaas oo doorashadooda ay ka dhici doonto magaalooyin ku yaalla gudaha deegaanada maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe ayaa dhowr jeer waxa uu dalbaday in markaa la hoos geeyo gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya isagoo sidoo kale doonaya 16 kursi ee taalla magaalada Galbeedhari in si gaar ah ugu qabto madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Dini oo ah musharax qarsoon oo gadaal uu ka riixayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe arrintaas ayaa waxa aad uga soo horjeeda siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaana sidoo kale la helayaa warar sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdullaah Dini uu doonayo
in marka isagu uu noqdo musharax madaxweyne isla marka ayna uu helo codadka ugu badan ee xildhibaanada ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedada dalka. Warar la helay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madabe ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka dalban doono in marka gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya doorashada ka dhici doonto isaga loo isgeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana arrintaasi aad uga soo horjeeda isla markaana diidan waa sida wararka ay tilmaamayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya waxay ku daabushay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in ujeedka ugu weyn ee markaa ciidamada halkaasi loogu daabulayo ay tahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo boobo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaa yaala magaalada Garbaheer ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madabe ayaana sababta ugu weyn ee u doonayo in la hoosgeeyo doorashada magaalada Garbaheer waxa ay tahay in markaa isagu uu wato musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu doonayaa in 4 sano ee soo socota uu hoggaamiyo Soomaaliya isla markaana uu noqdo madaxweynaha bedelaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu muddo ku dhow sanad qaab sharci darro ku fadhiya gudaha filla Soomaaliya. Xoogihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxda dowlad goboleed ee dalka qaarkood ay haatan markaa safaf dhaadheer ugu jiraan qaabkii loo kala boobi lahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sidoo kale la rumaysan yahay in ay yihiin codadka lagu kala bixi doono doorashooyinka ka dhacaya gudaha waddanka Soomaaliya, si gaar ah midda madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aad ugu hanqaltaagaya in markaa loo boobo kuraas fara badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale lacago aad u tiro badan ku bixinayaa qaabkii uu ku heli lahaa codadka inta badan xildhibaanada ka imaanaya xarumaha dowlad goboleed ee dalka iyo sidoo kale kuwa kale ee lagu dooran doono gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo sidoo kale iyagu ah xildhibaano ka imaanaya deegaanada maamulka Soomaaliland ama gobollada waqooyi. Warar la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu aad ugu hanqaltaagayo in markaa loo boobo kuraastaas, isagoo sidoo kale madaxda dowlad goboleed ee dalka ee isaga aaminsan ku cadaadinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaa u gudagalaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanka isaga uu rabana la soo saaro. Dhowr jeer ayaa madaxda dowlad goboleed ee dalka Villa Soomaaliya waxay uga digtay in aanan marnaba laga aqbali doonin inay soo saaraan xildhibaan mucaarad ah weliba hal xildhibaan, iyadoo sidoo kale Villa Soomaaliya arrintaas madaxda dowlad goboleed ee dalka qaarkood ay ka aqbaleen. Axmed Cabdi Kariye Qorqor oo ah madaxweyne si toos ah ugu xiran Villa Soomaaliya ayaana arrintaasi aqbalay, waxauna sidoo kale dhowr jeer isagu soo saaray xildhibaano aad ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaas oo ay ugu horeeyaan taliyaha hay-adda nabad sugadda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo loo boobay kursiga tirsigiisu yahay hoob 67, iyo sidoo kale Mahad Cabdilla Cawad oo isagu markaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug xildhibaanada ka soo baxay ee aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana labadaasi shaqsi waxay yihiin kuwa markaa ugu magaca weyn, iyadoo sidoo kale dhowr jeer xarumaha kale ee dowlad goboleed ee dalka doorashooyin ka dhacaya la sheegayo in marka loo boobi doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu doortay xildhibaano aad u badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanadaas ayaana waxay yihiin kuwa markaa loo boobay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magaalada Baydhabo sidoo kale xildhibaanadii ka soo baxay ayaa waxaa markaa ka mid ahaa guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale shaqsiyaad kale oo aad ugu dhow madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Si gaar ah shaqsiyaad kala duwan oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga xaaladda doorasho ee Soomaaliya halka ay ku dambayn doonto, balse warar ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleed ee dalka qaarkood ay haatan cadaadis aad u xoogan kala kulmayaan Villa Soomaaliya, isla markaana lagu cadaadinayo inay u boobaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid markaa sida la doono laga yeelanayo, iyadoo sidoo kale Villa Soomaaliya ay sida ay doonto u maamuleyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu lacago aad u tiro badan ku bixinayo qaabkii loo soo saari lahaa xildhibaano aad u tiro badan oo isagu taabacsan si 4 sano ee soo socota uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintan aad uga soo horjeeda, balse baaqiyada ay dirayaan
ayaa waxa ay yihiin kuwa marka aanan dheg jalaq loo siinaynin. Waxaad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kayna. Wararka waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto muuqaalkan, like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u sheer garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan waana ku mahadsantahay daawashadaada.